حاجي حسن حاجي إبراهيم أو كم قعدير حسن حيقو والله اللي تلفيشن كعالمي جاب بدع سياك وربحيي على هذا بليه جودن بيك سو نغنقنا يدجان كعلف وين الساقة أدرى باق نبادات باق ندري يا وحوي إن خرط مرك أو قهر رئيسا إن قف كست أو هرلاو حول هذا الدولة دا كدم بيسا حكومة دا كدم بيسا إن يعني وحيابها سو fact aan beel taaban karo oo la yiraahdo hebel baa waa kanoo aanu jirin dhibta waxay ku leeyeen madax dhaqameedku waxbay ku leeyeen sababtoo ah nin kasto koofiyad si to galcad sidayda soo timcado soo fadhiista wuxuu ka hadlaa wax kicin dadka ah oo aan ahayn masalax iyo hadii Alla idmayo isu soo dhaweyn adigu way dhacday dhowr goor waxyaabo inay laga heshiiyay oo haddana soo noqday meel umbay dadku u riixaan oo yiraahdaan halkaas ka dambeysa halkaas waxa isugu soo biyo shubtaan xukuumadda laakiin dadka madax dhaqameedka ah dibta lafteeda wax ka qaata iyagoo marka uu la kacayn ama aan garanaynba oo miidiyaha marinaya wax dadkana kicinaya dibna keenaya kuwa horta waxaan leeyahay ka daayi oo hadallada idin ka soo baxaya han noqdaan kuwa masalaxa ummadda iyo walaaltinimada iyo colaadda ka jirta lagu daminayo xukuumaduna haday jirto cid hooso si hooso madow u soconaysa ha ka daba tagto ha ogaato inay wixii had iyo qoraaladee furaya nabadgelyadaas ee ka dhigaya colaad u bedelaya waxaan kala diraya dadka walaalaha ee halka ay wada degan ee maalin kasta isku dhimanaya ee colaadu ka dhaxaysa iyagu de heshiis ha gaadhaan rasmi ah maalin baye oranin waa la isku qayad diraya kuwa isku kindiraya mid ka aqli badan yihiin dee maskaxda kaga shaqaysiiya oo idinku deystaaya haddii ogtiin bay in la isku kindirayo geesta kala xasan xeega waxa uu baaq u diray bulshada kala duwan ee Soomaaliland waxaanu yiri shacabka Soomaaliland waxaanu soo jeedinayaa meel kasta ay joogaan dabad iyo gudaba waxaanu leenahay fishil meel baynu soconaa waxaanu taariikh gareynaynaa inaynu ka mid noqono beesha caalamka waxaanu taariikh gareynaynaa inaynu horumarro oo aynu ka baxno tacliin xumadan caafimaad darradan waxa loo baahan yahay dhamaanteen inaynu gacmaha isqabsano maanta ma joogno shacabka reer Soomaaliland waxay ku qaybsamaan waxay qolobo qolo meel uga soo goodido waxaynu u baahanahay hawl adag baa inoo taale hawsha inaynu gacmaha isqabsano inaynu colaadda iska ilowno inaynu booro bagaanka iyo dacaayadaha aynu isu marinayna hawada iska deyno إن شاء الله waxaan ku soo gabagabeynay hadii Alla ilaahdo inay baaqaygan ama jar inay halkan aan ku qabtay inay aan igu yimaadaan qayb miidiyuhu war shirka iminka taagan ee lagu qabanayo buurtaasna khayr baa ka soo baxaya iyo wanaag iyo horumar shacabkuna qof yar iyo qof weyn mid mas'uuliyad haya iyo mid aan hayn sida xadiisku ino sheegay qof kastaaba waa mas'uul waxaanu mas'uul ka yahay raaciyadiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa ni waliba qoyskiisu mas'uul ka yahay maxamed saciid gaxnuug telefishinka caalamiga badcas magaalada burco